qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan banaanbaxa saaka ka dhacay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay ka hadleen dhaawaca iyo xadhigga lagula kacay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka u dhacay. Waxa weeye, horta marka hore dadka sideen lahayd lamoo looma baahnaa niman waxaa la xidhay mujaahidiina, waxaa la xidhay niman wasiiri waxaa soo maray ha lagu qabto mudaharaadkani waxaanuna wuu iska dhammaanayaa. Dadku shicibku waa bakti bay taagan yihiin, tabaandhadii baa qaali noqotay, sixir bararkii baa cirkaa maray. Intaad ka fikir lahayd waxyaabaha iyo leyrkan iyo waxan ayuun baad isku qufishuun mudaharaad iyo wax yaroo aan iska simbila. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay de waddanku xilligan qaraarasa qaadi kar mooyo, mushaaradaa jira, abaaraa jira, waxyaaba badan baa jira. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne doorashada qabo, welina waqtigeeda ku qabo. Arabu laynaya ciidamadii adduunkuna dal dhigay, kuwa isagu adeegsanaya annagana laynaya. Samad garan, biyo la'aan baa nahaysa, caafimaad la'aan baa jirta, sixir barar baa jira, dhallinyaradii waa bilaashaqo, ha banaanbax muhayn. Samad garan, haddii aan la banaanbaxayo sidan may ahaateen Hargeysa magaaladaasi way gariiri lahayd. Samad garan, hablaa la laayay, hooyooyin baa la laayay, dixabkoodii baa la furtay, ciidankii baa ku tumanaya, way caayayaan, way aflagaadaynayaan. Waa hablahoodii, habluhu meel kale ka yimaadeen. Adeer hablahan la laynaya dalka iska leh, raggoodii baa ku dhammaaday. Waxaanan leeyahay xukuumaddan iminka xilka haysata, dee dalka waa la wada leeyahay, ninna keligiis kama laha. Dastuurkuna waa mid lagu qoray qawaaniin siduu yahay baana loo fulinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay xilka maanta adigaa haya, sharaf iyo cis iyo karaamana adaa isu haya, bahdilaad iyo karaamo darana adaa isu haya. Waddankan waxaad kaga degayso wax qurux badan inay ahaadaan baa qurux badan. Haddaad xilka haynaysana si qurux badan aad u hayso, dastuur baa jira, dastuur kale ninna ma dhaafsiisna. Wixii la kala qortay ee laysku ogaa siday tahay inaad u fuliso doorashada siday u kala horreysay in loo qabto ayaa qurux badan. Ta madaxtooyada ayaa horreysay, ta kalena way ku xigtay. Maanta inaad tiraatu kalaan qabanaya horta lagaagama fadhiin. Dalkana ninna iskama laha, ninna ma maamulanayo. Waa la wada leeyay, dadku wuu wada leeyay. Mas-uuliyiinta kolley xadhiggaas adigu xadhigu wax jira, laakiin nin mas-uula xadhiggiisa marka xagga titleka la eegayo xilka uu hayo waa laga wanaagsanyahay. Laakiin haddii xaal ay timaado wax lagu dejinayo xadhigu de waxaa la duuno maaragtay wax qofku ku raagay maaha. Waxa weeye madaxweyne laftiisa haddii xadhigu qabanay waa la qabatinay. Marka xadhigga madaxda uma arka anigu wax saa usii fogo dee ma garanaysaa adigu si deema waa laga wanaagsanyahay marka eegta xagga manaas titleka uu sito. Laakiin haddii de ay dejin noqoto waxaan aaminsanayn inaan ninka madaxda xadhiggii kula raagay inuu wax si weyn ahayn. Madaxda laftooda waxa looga baahanyahay in iyagu marka ay rayidka iyo bulshada dhex joogaan ay weer wanaagsan oo ay ku fadhiisan karaan ay gaadhsiiyaan rayidka iyo bulshada iyo shacabkuna ay qaataan weerdhii, hoggaanka iyo xukuumadduna ay la saarto umadda ay xilka u hayaan oo dhinac walba la geesa gees leego dhexna la isugu yimaado. Laakiin de mudaharaadku dee waddiba waa baktiaysaa in la mudaharaado. Anigu waan ka soo horjeednaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaanu leenahay adeer mudaharaadka diintuna ma bannayne, afkii kale iyo nidaamkii kale aan wax ku doonno. Dadkan dhaawacmay iyo waxaana dee u tacsiyadeenaa dee khaladkana qolada mudaharaada isu baadhay. Anigu saasaan aaminsanahay. Arrin fool xun buu ahaa, mudaharaadku salmi buu ahaa, dee cid lama laynayn. Mudaharaad salmi oo caadiya buu ahaa. Laakiin waxaan leeyahay mucaaradka iyo dowladda umadda u dhexaysa umadda u dhexdhexaadiso dee anagu san anagu ku jiri mayno haddii aanu shicibka reer Hargeysa nahay oo shicibka reer Soomaaliland nahay san annaga nooma ohna Soomaaliland nooma ohna. Waa Maxamed Cabdidheere, warbaahinta Goobjoog, magaalada Hargeysa.